dawadiyaal waxa khadka si toos ah ugu jirta Sada Cabdulla Cawad oo kamid ahayd qurba joogtii Soomaaliland ee sida weyn dalka Mareykanka ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee sida saad u arkaysay safarkii dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu ku yimi arriga dalka Mareykanka Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaal Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ku salaamayaa su'aashaad waraadi weydiisay ah safarka uu ku yimi madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sidaan u arkayay walaal wuxuu ahaa safar aad u qaali ah buu ahaa beel dahab ah oo u soo hoyday dalka Soomaaliland buu ahaa aqoonsiga horaantiisa buu ahaa mid aad iyo aad dadka Soomaaliland meel kasta joogaan dunida daafaheeda ama wadankii joogaan ama qurbaha joogaane aad iyo aad u farxad geliyay bay ahayd mid siyaasadda deena dibadda wadankeena Soomaaliland aad iyo aad kor ku qaaday buu ahaa aadna waa lagu faraxsanayn waxaan leeyahay waa guul inoo soo hoyatay insha allah waxaan ku rajo weynahay in halka ay kasii socon doonto ictiraafkiina waa albaabkiina ugu soo garaacay sida qurba joogta reer Soomaaliland ee ku nool dalka Mareykanku qayb intee leeg ayay ka qaadan karaan qadiyada Soomaaliland Cabdiraxmaan su'aasha kale aad weydiisay ah sida uga qayb qaadan karaan qurba joogta ama dalkan Mareykanka ha noqoto ama dalalka kale ha noqoto maxay aday ah qurbaha qof waliba meeshu joogo ayuu maxay aday ambassador ka noqon karaa oo wacyigelin ka samayn karaa oo maxay aday dalkiisa ictiraafkiisa uga qayb qaadan karaa marka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland ee qurbaha ku dhaqan gaar ahaan wadankan Mareykanka ha ka qayb qaataan ictiraafka Soomaaliland qof wal waxaan time la gelin waqti la gelin maxay aday hawl la gelin kharash la gelin lama helo waxna fadhiga kuugu iman maayaan marka insha allah waxaan leeyahay waqtiga ictiraafkeena waa la gaaray ee fadhiga halaga kaco horan loo socdo sida farinta ugu dambeysay ee Soomaaliland shacabkeeda aad u dareysaa maxay noqonaysaa walaal farintan halkan kaga faa'iideysanaya Cabdiraxmaan oo maanta waxa weeyaan ummada reer Soomaaliland mucaarad iyo muxaafidba maanta waxa weeyaan maalintii la isku duubnaan lahaa maanta waxa weeyaan maalintii laga wada shaqeyn lahaa ictiraafka Soomaaliland maanta waxa weeyaan maalintii laga tegi lahaa qabiil iyo maxay hayday iyo qabyaalad maanta waa maalin aan laga hadlin maxay hayday qabiilka iyo qabiilka ummada reer Soomaaliland bari iyo galbeed waa inay mid ka noqdaan qadiyada reer Soomaaliland xisbiyada iyo maxay hayday waa inaan iskaga milbin ummada Soomaaliland dirnimadu waxaa lay reer Soomaaliland meel kasta joogtaan isku duubnaada isku xidhnaada wacyigelin sameeya maxay ahayday communityga weliba Mareykan jooga si ay isugu xirmaan hadda howlgalkeedii baan ku jiraa waxaan leenahay inay communitygu isku xirmaan oo isbartaan oo maxay ahayday ay ka qayb qaataan wacyigelinta maanta codkeenna wadankan Mareykanka wax badan buu u taraya Soomaaliland waxaan leeyahay waana layna bartay waana layna baran doona insha allah kalena Cabdiraxmaan walaal waan kuugu darayaa maxay ahayday waqti ay joogtay qoriga jiray maanta laakiin qalin iyo waxa weeyaan af iyo media in maxay ahayday dagaalku maanta halkaas u marayaa waxaan leeyahay ummadeena reer Soomaaliland waa inay media ka qayb qaataan waa inay ka wacyigeliyaan media ummada reer Soomaaliland waa in fadhiga laga kaco waa in wadankeena ictiraafkiisa seenu hantin lahayn maanta loo guntado aad iyo aad baan kuu salaamayay wad mahadsantay walaal Cabdiraxmaan